سلطان ناصر سلطان عبدي سلطان كجودي بيلها موسجريو أو رئيس جارسين أيه مقبهية على مجا بدع استوان فورتي في أيك هاللي أشر لجوس عصومة أو ما أنت بريت ولا أك قبسهم يدونا مجارة دير دبى دل كي توبيا تركاسو كوش أيه إسلام ركاسين أكو تلمامة تا أيك تشي كصومال ده جارهان صومال ده دكان دل كي توبيا شركاسو هو جامن يو سلطان كجودي بيش عيسى وحنو الشجين وكقيب جل دونا هذو ربير عليك هذو ما أنت بريت ولا شركاسي وأنا كان إسقارين تاسي كهاللي fa oo ku baaqay ee umada Soomaaliyeed ee mandaqada geeska Afrika ku nool ugu yeeray in ay ma aragta isugu yimaadaan siiba umada Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka degta hoggaankeeda dhaqanka wax garadkeeda culimadeeda siyaasiinteeda xukuumadeeda in ay isugu yimaadaan shirka wada tashiga si maanta halka laga guurayo ee geediga Itoobiya ka urtay sida ay umada Soomaaliyeed iyadoo isku afa isku uura isku aragtay walaalnimo ka dhaxayso midnimo ka dhaxayso isjaceyl ka dhaxeeyay dhexdooda in ay aragti yeeshaan oo ay ka tashadaan wallahi waa arin aan aad iyo aad u bogaadinayo soo jeedinta ugaaska uu soo jeediyay iyo gogosha u fidiyayba waanan ka ajiibnay anoo kamida odayaashii Soomaaliyeed ee mandaqada geeska Afrika ee shalay Itoobiyadii hore markii EBRDF ay qabsatay waqtigii kala guurka odayaashii Herar Ugaas Xasan iyo ma aragta odayaashii mandaqada ma aragta dowlad deegaanka ku noola kamid ahaa Ugaas Xasan Xirsi iyo Adise Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wiwaal iyo ma aragta hadii lahay beedankeeda leeyahay ma hoggaankii dhaqanka umada Soomaaliyeed waqtigan malas la kulmay ma aragta qabay in umada Soomaaliyeed ay hal ujeedo yeelato hal aragti yeelato midmid uga dhexdooda jira ka baxdo dabeetana ay la jaanqaato Itoobiyada cusub tan maantuna 72 sano kadib Itoobiya waa cusub ka urtay wuxuu baahay kii shalay maaha kan curtay maanta waa ku ka duwan oo shacbiya oon quri ahayn in ummadda Soomaaliyeed xaqiiqdii hadday tahay kuwa jigjiga jooga oo aan bogaadinayo ma aragtaa iyaga laftigooda soo jeedin bay sameeyeen iyo Ugaas Mustafaba iyo Garaad ma aragtaa ee kulmiyaba oo Garaad kulmiyaba iyo ma aragtaa Ugaas Mustafaba odayaashooda aanu kala qayb galay waxaan oran lahaa waliba ku bogaadin lahaa in maanta aragti dheer ay Soomaalidu hoggaankeeda dhaqanku iyo siyaasiyiintooduba marxaladan sidii ay uga gudbi lahaayeen ay u yeeshaan haddii ay maanta qalbi furan walaalnimo xilkasnimo isku imaashiyo wax wada lahaanshiyo isku tanaasul isku aragti ay sameyn waayaan oo ay marxaladii ay kaga gudbi lahaayeen aragtidan iyo waagan cusub ee bariyay sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya waa isbeddel shacbi baa dhacay wallaahi waxa aan u qabaa in ay taas u fiican tahay oo ay ku dadaalaan maanta iyaga jooga Ugaas Xasan u tagay Garaad Maxamed Dool Garaad Maxamed Garaad Dool Garaad Wilwaal la waa tagay anigu sa waan joogaa oo waqtiga ina yar baan ahaa labadaba waxaan oran lahaa iyaga laftigooda consensus arrinkaasi hadii la yiraahdo nuu baxnana siday isku aragti ummadda Soomaaliyeed anigu dadka dowlad deegaanka soo jeedaan ka midahay oo ma aragta waxa lay ugu caleema saaray jigjiga oo Soomaalilandna u dhashay dowlad deegaankana u dhashay odayaasha dhaqanka wax badan wixii shalay inoo ugu ammaantan og baanahay sidoo kale Sultan Naasir Sultan Cabdi waxa uu baaq hambalyaa u diray guddidii ka howlanayd ee shirkii nabadeynta ee deegaanka Ceelafuin oo maanta soo dhamaaday isagoo muujiyay rajo wacan uu ka qabo shirkaasi soo dhamaaday Ceelafuin ka Soomaaliland ahaan ka ummad ahaan ka islaamnimo ahaan ka bulsho ahaan arrin aad inoo damqaysay ayaa ahayd baryahan dambe waxaynan wada ogeyn dad walaala ah oo Ilaahay meel ku wada abuuray inay ma aragta dhexdooda in dhexdooda ay ka jirtay fidan aad u foolxun dadkaasoo xaqiiqdii dadka isaga dhow Soomaalidu waxay tidhaahdaa oodi ab ka dhow dad walaalo isku ab iyagoo marka hore ahaa isku ab iyagoo ahaa marka hore oo isku isir ahaa oo isku hayb ahaa oo isku deegaan ahaa oo xididii xigaal ahaa ayaa waxa dhexdooda ka dhacday arrin foolxun oo runtii dila oo ifi akhraba la'aana taasoo runtii saameysay guud ahaanba bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan iyaga 100 dad ku dhowaa dhintay
laba boqol dad ku dhawaa dhaawacmay kumaan kun qof baa barakacay marka waan wax weyn waan bogaadinaynaa aad baanu ilaahay ugu baryaynaa in arinta foosha xun leh ee ma aragta ifiya akhraseeg ah in ilaahay maanta uu halka ay nagaga dhameeyo oo uu ku asturo musheekhda waxgaradka isamada cuqaasha reer Soomaalilan intoodii badneyd ay goobta joogto walow aanay u dhammayn haddana intoodii badneyd ay joogto in ilaahay ku asturo horena waanu ugu baryaynay iminkana waanu u baryaynay in ilaahay halka ay naga soo afjaro dadaalka ay dowladdu samaysayna waan bogaadinaynaa ka madaxweynaha jamhuuriyadda waa bogaadinaynaa dadaalka dheer ee uu galay in dadka walaalaha ah ee isku haybta ah ee xidid iyo xigaalka ah isku deegaanka ah in dhibaatada dhexdooda naf iyo maalba loo xuro oo la soo afjaro oo laga soo afjaro waa ku bogaadinay wa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Mustafa Buanka Muqbahaya Caalamka Badcastoon 4 TV magaalada Hargeysa.